hambaliyo bogaadaan bulshadan u diraya bulshadan u diraya beelantiyo barbaartuna baxsantii garowiyo boosaasa deeqiyo beledkiisan agbay baashaal farxaadiyo In ka badan 110 arday ayaa ka qalin jibisay kulliyadda tababarka macalimiinta Teacher ee magaalada Garoowe, waana dufcaddii shanaad ee ka qalin jibisa. Xalfadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey iyo wasiirro ka tirsan dowladda Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha kulliyadda Teacher Cabdiraxmaan Sheekh Doon, isagoo kula dardaarmay macalimiintan cusub inay waxay barteen ku celiyaan dhulkooda. Aad ayaan idinka mahadcelinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladda reyreynta iyo farxadda aan la wadaagayno 110 macalin ee qalin jibiyey. Qaarkoodna mar hore ay ku biireen suuqa shaqada, inta kalena iyaga waxaanu rajaynaynaa inay shaqo Ilaahay idinkiis ay heli doonaan. ugu dambeyn, macalimiinta qalin jibinaysa waxaan ula dardaarmayaa dhammaantiin, kulliyadda tababarka macalimiintu waxay waxaydin ku bartay si lacag la'aana, qaybtiin yar oo kooban ayaa hay-adaha qaarkood wax ka bixiyeen. Saas darteed, marka maadaama waqti layna geliyey, waxaan rabnaa dhaqaalahaas layna geliyey iyo waqtigaas iyo awooddaas inaad ku celisaan dugsiyada si idinkana sidaasoo kale arday Soomaaliyeed aad u soo saartaan. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa hay-adaha KEB iyo ADRA oo ilaa 50 macalin iyagu damaanad qaaday oo ka mid ah macalimiinta maanta qalin jibinaysa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Dr. Maxamed Cali Faarax, isagoo ugu hambalyeeyey macalimiintan guusha ay ka gaareen mustaqbalkooda. Ardaydaas oo tiradoodu tahay 110 macalin, waa u hambalyeynayaa, waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda anfaca. Runtii macalinku waa tiir ka mid a tiirarka waxbarashada. Waxaa la yidhahdaa macalinka iyo manhajka iyo ardaygu waa saddexda tiir ugu waaweyn waxbarashada. Waxaadna moodaa macalinku kaalin weyn kaga jiro, dadka qaar waxay yidhaahdaan waa wadnaha waxbarashada ama tayada waxbarashada, sababtoo ah haddaan la helin macalin tababaran oo maadada u dhigayo aqoon u leh maada ahaan, isla markaasna garanaya xirfadii uu ku gudbin lahaa ardaygaasi, waxaa laga yaabaa inuusan waxbarasho helin. ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey. Runtii ku faraxsanahay inaan markii ugu horreysay aniga waliba cudur daaranayo aan leeyahay war maxaa horey lagugu yeeri waa, haddana inaan maanta ay iigu horreyso runtii GTEC inaan imaado Japan, de dalalka ugu horumarsan buu runtii ku jiraa. Waa dalalka marka la eego science iyo math aada loo u horumaray weeye. Idinkana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, waxa aan arkay meeshan ku qoran, haddii aad barateen inaad Soomaaliya barta ay maanta taagan tahay Japan marun aada geysaan. Cabdulla Guure, Telefishka Caalamiga Star, magaalada Garoowe.